بسم الله الرحمن الرحيم. كسودو هذا يوتيوب شانلكا سكريا تيشر اللي لو سوغد بيه عشرادا عافماتكا كوشو نيكورس كيني مهيم كاي فارماكولاجيكا قايب تيسي أفراد دان عشر كي كان كوريو كحنية قايب تيسي تحادها وحن سوق هذا النيب ميلا دوين كان لغا قاتو تي تاي دو دين إن إلمنتري تراك أما هرميسكا ديشفيت كان لغا قاتو تي دو دي مدنين تو بارن تراهل بحني دي نحليشن تاي دو دو inhalation lagu qaadanay day topical tahay oo maqaarka la marinayo yaan soo soo koox aan gaar u soo qaadanay elementary tract iyo parenteral aanu soo qabanay la toddoba qaybood day intravenous tahay day intradermal tahay day subcutaneous tahay day intra articular tahay day dhamaan soo qaaday wali waxaan ku jirnaa marka parenteral kin intradermal this is given kan waxa laga siinayaa into the layers of skin laka bada marka maqaarka sida BCG vaccine bacilli galmeddi guarin oo TB da talaalka soo loo qaato subcutaneous import laga qaato non irritant substances walxa marka aan xasaasiyadda kicinaynin are given into subcutaneous tissue sida insulin intramuscular soluble substances walxa milmaya mild irritants xasaasiyadda keenaya inay dhexdhexaad tahay suspensions waxyaabaha la milayo and chloris iyo waxyaabaha wax qaadayaan dooyinka wax qaadaan can be injected by this route waxaa lagu qaadan karaa marka muruqa this injection is mudninkanu can be given to wuxuu ka dhici karaa deltoid or gluteal muscle muruqa garabka ku yaal iyo muruqa gluteal barida ku yaal marka this route is one of root kuwa mid ka mid ah of more common roots kuwa ugu caansan ee laga siin karo dooyinka multivitamins and streptomycin. Advantages and disadvantages faa'iidooyinka faa'iidada ay leeyihiin intradermal inta wada laga qaato maqaarka subcutaneous and intramuscular. Advantages ka leeyihiin rate of absorption nuugitaankood spirka wax ku nuugaya is uniform saddexda midnaysma bedelo onset of action jawaabtooduna is faster way ka dheeraysaa than the oral ta afka laga qaadanayo and it can be given in diarrhea or vomiting waxaana meelaha laga siinaya intradermal ama subcutaneous ama intramuscularka qofku markuu ku jiro xaaladaha diarrhea iyo vomiting faa'iidadarada ay leeyihiin pain at the local site of injection halkii qofka laga muday oo xanuun keenta the failure of injection xaddiga lagu mudaya should not exceed kama badan karto ne ka yaraato mooyaane kama badan karto 10 ml intravenous drug is directly given into the vein produce rubber action intravenous xididkaas laga siinaya wuxuu soo saaraa jawaab degdeg ah no need of absorption ma baahnaa inuu nuugaan as they enter directly into the blood marka lagu mudo qofka si toos ah dhiigga u galaya can be given as a bolus to IV cannula lagu siinayaa dooyinka ay ka mid yihiin furosemide morphine dopamine or ama wax laga siin karaa continuous infusions infusionada dooyinka infusions ka soconaya sida fluoride diuretic shock sida dareeriyasha lagu xiro qof markuu argagax galo or dehydration ama fuuqbax advantage ka leeyahay qofka intravenous laga siiyo it can be given in large volume haddii aad bomba laga siin karo xididka production of desired blood concentration iyadoo uu qalanto marka dhiiga can be obtained with a well designed dose disadvantage ka leeyahay drug effect cannot be halted saameynta dawadu ku keenayso qofka lama joojin karo if one is the drug haddii marka is injected expertise is needed to give injection qof khibrad u leh baan darga dude intratical waa maxay waa injector into subarachnoid space waa in lagu mudo markaan subarachnoid space layers ka of spinal cord hangula ama marka spinal cord ka sida spinal anesthetics qof marka laf dhabarta laga soo xuneeyo intraperitoneal injection given into abdominal cavity waxaa laga siinayaa marka abdominka ama ubacda sida
infinite saliil meer hadii saliil la siiyo glucose dadka macaanka qaba intraarticular waa injected directly into a joint kolagoysyada ama jointska laga siinaya dooda sida hydrocortisone transcutaneous route transcutaneous ku intan baa loo qabshaa afartan aynotrophorosis aynotrophorosis waa qofka in marka karanta ama dab baa la isticmaalay electron baa la isticmaalay sida dooyinka leukemia sale cellulitis in an injection waa nitroglycerin ointment in an china bacteris dooyinka ointmentigaasa la sameeyay qofka an china bacteris qofka marka laabta xanuunayso heertisku waayo marka qayb dhiigi ka mid ah chat injection tusaale mass inoculation programs adhesive units waa kuwii jirka lagu dhejinayay sida scopolamine for motion sickness scopolamine oo loo isticmaalo marka walaac waa maxay aintofrosisku galvanic current waa maayad ama current waa electric marka Sidoo kale ayaa loo isticmaalaa for bringing about the penetration inay marka dawadu ka dhex baxdo tract into the deeper tissue nudaha marka jirka sida salicylitis in injection absorbed waa la nuugayaa when rubbed into the skin qaarka ay dawadu lagu xoqayo sida nitroglycerin ointment oo loo isticmaalaa in angina pectoris chat injection with the help of high velocity chat yadoo caawinaysa marka speed produced through a microfine or five beelaha jirkeena ka mid ah obeniska timi ku yaalaan ka laga sinay dooda no need of needle irbad uma baahna and therefore painless waa xanuun waa marka xanuun painless waa xanuun malaha mass inoculation programs adhesive unit waa transdermal therapeutic system waa habka marka maqaarka dooyinka lagu siiyo produce prolonged systemic effect ay soo saarayaan systemic saameyn bay ku keenayaan sida dooyinka scopolamine loo isticmaalo for motion sickness halka habka kale dooyinka lagu qaadan waxa noqonaya topical ama local route topical ama local route the absorption through skin is a passive process in jirka dawadu nuugo hab passive marka ay dawadu halkay ku badantay ka tagto ay halkay ku yartay na qabato absorption occurs more easily si yaro fudud buu dhacayaa through the cell lining taharka marka unuga sida dusting powder paste lotion drops ointment suppository for vagina and rectum dawadu waa ointment weyn ma waa drops oo jirka waa lagu dhabcinaya ama suppository qaar waxaa jirkiiba dawada waa qofka la geliya for vagina mida tarankee dumarka ama rictum kaanka ama waxaa la iska geliya marka rictum malawadka ma waa lotion oo maqaarka baa la marinaya habka kale dawinka lagu qaadan waxaa la ilaa inhalation waa neef ahaan baa lagu qaadanaya drugs may be administered dawinka halkan lagu qaadan karaa as tray powder waa budo qalalan unnebulized ama waa dawadu waa laga dhigaya droplet baa laga dhigaya particles when sprayed as fine droplets hadda marka lagu buufiyo qofka get deposited over the mucosa membrane ay dawadu marka ay qabsanaysaa mucosa xuubabka marka produce local effect like nalkaas may saameynaysaa dawadu and may be absorbed for systematic effect sida dawadu ay ka mid tahay salbutamol salbutamol spray using in bronchial asthma qofka marka bronch asthma xiiq dalaba la siiyaa and volatile general anesthetic dawada la volatile la qofka marka maartay si guud loo soo xunayo ee la siiyaa biofibrillity waa it is the rate wa xawaaraha an amount of drug ya haddiga dawada that's absorbed taato laga nuugo from a given dosage form haddi la siiye and reaches haddiga la siiyo gaari systematic circulation dhiiga fluid non vascular administration dawadaas
laga qaaday dhiiga laakiin xadigii ka gaaray dhiiga. When drug is given IV, dowladda haddii IV laga siiyo, the bioavailability is 100%. Bioavailability-geeda dhiiga ku gaaraysa oo 100%. It is important to know, waxaa muhiima inaad ogaatid the manner, xaaladda which drug is absorbed, dowladda laga nuugay. The route of administration, halka laga qaatay largely determines, waxay qeexaysaa the latency period, xilliga qarsoon ee between u dhexeeya administration, dowladda in la qaato, and onset of action, iyo jawaabta. Drug is given by mouth, dawooyinka laga qaato afka may be inactive for following reasons, dawooyinka afka laga qaato waa inactive sababahan darteed. Drug is given by mouth may be inactive for following reasons, sababu waa maxan. Enzymatic degradation, enzymiski waa dawooyinka afka laga qaato burburinta marka caloosha tagaan. Poor absorption, nuugitaankeeda aad u hooseeya. Inactivation by liver, beerkiiba marka activate ayaa ka dhigaya inactivation by liver, beerkiiba shaqadiisa joojinaya dawooyinka. Enzymatic degradation, enzymka burburina for of polypeptides within the lumen, lumenka ayuu ku burburinaya of the gastrointestinal tract marka habdhiska dheefshiidka, sida insulin ama hormoonka loo yaqaano markaan adrenocortico tropic hormone. Poor absorption, nuugitaankooda daciif ayaa aad u hoose marka through gastrointestinal tract, aminocortical antibiotic, dawooyin kale aminocortical aad bay hoose nuugitaankooda. Halkaasaan ku dejoojinaynaa.